Masuuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi oo Sahan TV kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyay cashuuro isbarkan oo laamaha kala duwan ee xukuumaddu ku xayireen gaadiid raran oo shirkaddaasi leedahay, isla markaasina lagu xidhay kontaroolka gobolka Togdheer. Axmed Cabdi Axmed, gudoomiyaha shirkadda Asli Maydi iyo xisaabiyaha shirkaddaasi Kayse Bila Chama, ayaa sheegay in beeyadaasi laga soo raray maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, isla markaasina la doonayo in laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera, balse lagu xayiray ayay yidhaahdeen magaalada Burco, waxaana ay si wada jira walaa xoogan uga muujiyeen cashuuraha kala duwan ee la hordhigay badeecaddaasi, iyagoo xayiraadda badeecaddaasi ku eedeeyay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: Ilaahay baa mahadnaq iska leh. Baabuurtani waxay ka yimaadeen ilaa Boosaaso, waxay soo mareen jidkaas ay soo mareen. Iyada waxaan ka soo raraa Boosaaso Puntland. Heshiis waxaanu qoranay dowladda sare ee wasaaradda maaliyadda, waxaana la ku amray inaan Berbera ku bixino annagoo ka codsaday in kharashku nagu badan yahay. Marka Puntland la kasoo cashuuro, Puntland cashuurta way nagu badisaa, iyagoo nagu qasbaya Boosaaso ku dhoofiya. Annana aanu nidhaahno Berberaan ka dhoofinay. Waxaa ka mid a niman la yidhaah dhirta iyo daaqa, annagu beeyadayadu waa taa, Boosaaso ay ka timaadaa. Taanu reer kontaroolka lagu haystaana Boosaaso ay ka timi, waraaqii taraasidkan waaseeda. Tanina kuwan hadeer taagarana Boosaaso ay ka yimaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dowladdu sharci samaysato, annagu cashuurta waa bixinayna, balse yaanu siina waa inaanu eeg dhirta iyo daaqa, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, booliska, cid walba cashuur bayna, dowladda hoose cid walba cashuur bay naga doon. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland inay si mudaysan cashuurta nooga qaadato oo sharci waafaqsan oo la helo sharci. Waxaan xasuustaa 2019 berigii dowladdii siyaad baray burburtay ayaa dadkii reer miyiga ah qoryaasitay, gaariga arkaan ba cashuur weydiin jiray, gaariga arkaan ba cashuur bay weydiin jireen, waa lagu qabsaday. Haddeer waa sidii sharciga annagu cashuur bixiyaa waana ogol, balse dowladda heshiiskii hore aanu galay annagu ogolahay, kii baanu ku shaqaynaa cashuurta berberaanu ku bixinaa. Haddana handidaad iyo xadhig iyo lacagna la ka qaado iyo khasabba maalin walba nahays. Xalay shalay tub laba baabuur baanu hadda ay raray, hadda ayaa lagu xidhay kontaroolka. Barasaab waxaan u tagay ninka taliya qaybta anaa haysta buu yidhi, iyo barasaabka haysana wasiir Shukri Bandare ayaana tiri qabto haya buu. Waxaan codsanaynaa in sharci la sameeyo, laysu maro qofkuna ku talagalo ku bixiyo ayagoona ku qaadaan, ciddii sharciga ka tallaabsatana sharci dambi laga qaado. Dee waxaanu codsanaynaa anagu haddaanu nahay shirkadda dhib aanu qabnaa, waxaanu qabnaa rabnaa dhibta in nala ka day oo si sharciya oo waafaqsan shuruucda dalaalka kale nala ka qaado, lana helo dee sharci nidaam oo lagu kala dambeeyo. Shaqayno xabkaha iyo foleenka oo shirkaddu ay meelo fara badan ka shaqayso geeska Afrika intiisa badan, way cashuuranta waa kuwa warqadihii yacnihii lagu soo cashuuray ee Puntland ay ka soo cashuurtay waa kuwa Soomaaliland, inaynu ka cashuuro oo si wanaagsan ay yacni uga dhoofto ayaanu diyaar u nahay. Laakiin adigu waxyaabo fara badan oo qallooca oo aanu anagu cadaalad darro u aragno ayaanu tirsanaynaa, sababta ay ku tahay baabuur hore fiidkii shalay subax markii waagu bareeyay waxa lagu qabsaday kontaroolka Burco, saacadda iminka oona way taagan tahay, baabuurta way xidhan tahay, waxa saarani waa xabag oo qoraxda uma adkaysato oo biyaha uma adkaysato oo iminka marka ay dhalaashay gaariga dushiisa ku dhalaasho wax alaale waxay anfacaysaa ma jirto. Qasaaraha cid nooga mas-uula sa anagu iminka ma garanayno, anu qasaaraha halkaa ka iman doona cid nooga mas-uula iminka ma garanayno. Dadka iyo hantidana waxaa ka mas-uula dowladda. Hadday dowladdu iyadu wax dibin daabiyeynayso oo badeecadihii ay cashuurta ka qaadanaysay ee wax soo saarkii dalka ay iyadu xanibayso, dee cid kale oo loo dacwoodo iminka anagu ma garanayno. Ama cadaaladda yacnihii sharcigu dee cid walba wuu qabtaa, haddii waxaa sharci lagu haystona dee in yacnihi waxa lagu haysto nala horkeeno leedo waxaasaa lagu haystaa badeecadahaas, diyaar baan u nahay. Haddii badeecadaha nidaam khaldan loo haystona dowladdu, haddii wasaaradda maaliyaddu tahdo anigaa cashuuraya, oo wasaaradda ganacsigu tahdo anigaa cashuuraya, oo wasaaradda dhirtiyo daaqu ay ku wareejiso ciidan oo tahdo gaari ma aragnaa khalad. Wasaaraddu waxaan fadlan waxaanu codsanaynaa inay wasaaraddu heshiiyaan arrintaa hoos ha u eegto, shirkadda yacnihii dakhli ka soo gala hoos ha u eegto, badeecadda saaran ee aan bacadka iyo qabowga minta u adkaysanayn hoos ha u eegto. Marka waxaanu leenahay oo hadalku ku dhan yahay, annagu sida sharcigaanu u hoggaansan nahay, waddada saaniga baanu maraynaa,
وحي تعدي أديب نجو جيسنا يا دولة ده أكتو مرب مليان لك قبسان بيدا يدا وح لوتشو شيء إذن كاشيوك دونا وحن قعد سنة إن بيدا يدا نلوسي دايو نو دا وين نلوسي دايا بيدا يدا وح لقو قبسان أنا قم قرنا إني بيدا كيكني ما قرت سمار لما سوق اللي لعشان الكويس كان ترورست وحنا الكويس تنا قرمنا محمد موتو صحن تي في برعو